Milatariga dalka dhaca galbeedka Afrika ee Mali ayaa xiray madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, iyo wasiirka gaashaandhigga ee dowladda ku-meel-gaarka ah ee dalkaasi. Ciidamada ayaa xabsiga u dhaadhiciyay madaxweyne Bahdaw, ra'iisul wasaare Moctar Aoun, iyo wasiirka difaaca Mali Suleymani Doukoure. Xoogaga milatariga ayaa la soo wariyay in mas-uuliyiintan ay ku xireen xero ciidan oo ku taala meel ka baxsan caasimadda dalka Mali ee Bamako. Xarigooda ayaa imaanaya kadib markii dhowaan milatariga ay xilka ka qaadeen madaxweynihii hore ee dalka Mali, Ibrahim Boubacar Keita. Dhowaan ayay ahayd markii Mali laga dhisay dowlad isku dhafan kadib xilka qaadistii Keita. Milatariga ayaana la sheegay in madaxdan ay u xireen sababo la xiriira xilka qaadis lagu sameeyey saraakiil sare oo ka tirsan ciidamada milatariga ee haatan xiray mas-uuliyiinta xilka haya ee dowladda Mali ee ku-meel-gaarka ah ee dhowaan la dhisay. Cabdikariim Cali Aadan, warbaahinta Goobjoog, magaalada Muqdisho. سؤال جواب أريا أما تقول وحكا تغان إسقارسين صمت لها صح ما تغان كافية أديق كافية اللي يروى مع القبان يا مسكين روني كنت حاتكو كنت كافية وأديق على دعاي وحرموين داتا إنترنت وافي أهوكو هذا الأول لصعبه شي بسكال أديق كافية وأديق موبايل إنترنت وحدات كشوبته وداتا أن كان دعين شح شح داتا الإنترنت كشوبته وحال لصعبكو هذا شي بسكال ولي بوا رخيص عن جيبكو وحبو ديمين أرشي بسكال وموبايل إنترنت كافية شح شح شب إسكال adeeg waa kaafi shib iskarne adbashib iskarne hermooyinka kaafi waxaad uga shuban kartaa adeega idaar shax shax si aad ugu shubato garaac xidig 504 gees wuxuu ku dul geynayaa hermooyinka internetka kaafi kadibna dooro number 2 shax shax adeega kaafi hadii aad ku shubato 10 sente waxaad helaysaa 150 MB 25 waa 400 MB 10 sentina waa 900 MB $1 waa 1.6 GB iyo 10 daqiiqo oo ku hadala $2 waa 2.5 GB iyo 100 daqiiqo oo ku hadala saddexna waa 3.5 GB iyo 100 daqiiqo oo شح شح شب اسكندر هم وقالن حرمودن كأديقة كافية شح شح شب اسكندر